الرشيد وقفنا هي مدحوينة جمهورية مدحوينة دولة فدرال كصومالية محمد عبد الله فرماجو هي شركة رئيس الشعب كل هذا ليه أيو إم كقفنا يا إن شاء الله تعالى كور ولا سعودية بسم الله الرحمن الرحيم سعادة حتى الجمهور وصدر الحق محمد الحبيب المو وحن ربعا إن أمة العليو شعب الصومالية ملكس ليتوغان كنت في كجان دبالدك كسوة بلابطي وشي حالي لغو دورتي إن المحبينة حتى الصومالية نغضب وشاسنا وان أمسنا هنا تهدون iskalee shacab Soomaaliyeed meel kasta joogan ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda sanu sheegay xalay waxa weeye guul ee runtii la dagaalamay suuqa waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamin ah cadaalad ka shaqeysa caawisana dadka saboolka ah baad ku mahadsantihiin dabaaldegiina iyo meel kasta isugu soo baxdeen inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaato ah inay dhacday waxay maraysaa maalintii labaad waxaan rabaa waan idinku codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday waxaa hadda loo gudbaayaa xilli shaqo waan doonayo in dowladda iyo insha allah hadduulaa yidhaahdo shacabka soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxaan maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday waad guulaysateen wixii aragteen waa hesheen xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen dareenkiina waa qaateen weyna ku shaqeeyeen dareenkiina maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jiray inaad walaalayaalo aad joojisaan isu soo baxa oo jidadkaad ka tagtaan oo gurihiina aad ku noqotaan oo howlihiina aad dib ugu noqotaan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la'aanayaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudahaba oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshoodii beerahoodii ay ka baabe'een waa inaan isu gurmanno waa inaan isu naxariisanno insha allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culimmadu isu xilqaameen oo ay wadaan kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahoodaa oo baaba'san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro allah u naxariistay janaal cabdo muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada dubay allah u naxariisto jannadiisii naxariistiisna allah siiyo caayiladiisi iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisana samar iimaan allah ka siiyo habeen wanaagsan wad mahadsantihiin